dan boss iyo legend iyo ee hor u sac meesha lagu dhila keep going lagu leeyahay marka wixii dhana is bedeleen aqbad weyn culays weyna Soomaaliga maanta haysta waayo ki afar xaraf soo bartaaba afarti xaraf oo macnaha Soomaaligu ku duminaayo ku macnaha ay ku sheekaysanayaan ayagoo meeshii joog iyada oo maanta oo kale Soomaaliya lagu xuso maalinta afka hooyo ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxaan la dhaxqaadnay mikrofoonka shabeelle si aan wax ugu weydiino hoos u dhac ku yimid luqadda Soomaaliga marka laga yimaado burburkii dawladdi dhexe haddana hoos u dhac ku yimid afka Soomaaliga ayaa inta badan loo sababayaa bulshadii oo badan kood noqday dad markii ay ku hadlayaan afkooda hooyo soo dhex galiya erayo ay ka soo qaateen luqada kale oo aan afkoodii ahayn taasi oo meesha ka saareysa erayo kale oo afkoodu leeyahay iyadoo ay xusid mudan tahay marka ay bataan erayadaasi qalaad in ay luqada noqonayso mid dhimatay qaar kamida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa hor dhigay su'aal ku aadan caqabadaha ku gadaaman luqada Soomaaliga waxa weeye 74tii ya qoraal la qoro oo afka Soomaaliga far lagu qoro ayaa u horreysay waa waqti gaaban adduunyada luqadaha sadan ka hadlay oo ma taqaana ingiriiska iyo carabiga intaas oo qarni bay soo jiraan saacadan haddoo aan joogno mar kasta waxba laga bedelaa waxna waa lagu daraa macnaha dhaqaalahaas oo waddanka Soomaaliya uu dhaqaalo badan lahayn dhaqaalahaas ka sokow waxaa kooskaraynaya oo arqaladaha ku gadaaman ka mid ah in qoraalkii luuqadda laga sameeyey uu yahay waqti gaaban oo dhow 74tii baa u horreysay waxaan isleeyahay horta luuqadda afka Soomaaligu waa luuqad hodana laakiin waxaa mataqaana kooskaraynaya in lagu soo dhex daro luuqada kale oo laatiin ah waxaa kooskaraynaya qoraalka oo waqtiga gaaban luuqadda afka Soomaaliga uu bilowday caqabadooyinka hadda af Soomaaliga badanaa ku soo kordhay in dhalinyarada ay isticmaalaan erayo sheeg oo af Soomaaliga aan ka mid ahayn sida meelaha lasla fadhiyaa inoo lajin ka waran xaaladdaada lagu leeyahay saaxib xaalad ka waran meesha lagu leeyahay oo Soomaaligaas loo geli lahaa xaaladda lajin ay noqotay markii meesha lasla fadhiyo inoo hebelo xaaladdaada markii la dhaaxito boos oo seetaa camal lagu leeyahay wixii dhan boos iyo lajin iyo hor u sac meesha lagu dhiilaa keep going lagu leeyahay marka wixii dhana is bedeleen isbedelkan baladku ka jiraa la yaab ma lahan inaan hor uga socona jecelnahay af Soomaaligeena adiga ay dowladda wax uun ay sameyso ay Soomaaligan aan hor ugu socono af Soomaaliga caqabada haysata haddaa wax yar uga beeriyo fikirkayga waxaan u arkaa muhiimadda horta dalkii hooyo khaasatan adoo joogo meyi iyo magaalo meesha noqonayba ha noqotee adoo dalkii joogo ayaa shan bilood amba hal sano wax ka maqnaayey luqad kale tood intii soo bartaanay luqaddii kale tood keliya inay ku hadlaan rabaan micnaha dalkii markaa ku soo laabata meeshii kale tood la garay oo luqadda looga hadlay laakiin dalkii hooyo markaad imaato waxaa la rabaa luqaddii Soomaaliyeed oo asaliyeed oo haddana lagu diidin loo lahaayey taariikh iyo calan iyo dhul iyo magacba loo lahay in lagu hadlaa la rabaa markii dhulkii lagu soo laabto khaasatan meeshaad joogtidba micnaha kula shay inaad tacallumin horta waa jirtaa shay kastaaba barasho waa u baahan yahay markii taas laga yimaado waxaa la rabaa micnaha caqabad weyn culays weyna Soomaaliga maanta haysta waayo kii afar xaraf soo bartaaba afartii xaraf oo macnaha Soomaaligu ku duminaayo ku micnaha ay ku sheekaysanayaan ayagoo meeshii joog dalkii hooyo joogo ayay ku sheekaynayaan tishibilinkii waa laga tagay kala dabeyti waa laga tagay macnaha wax badan oo Soomaalidu ay ku qariban taba jiraba xitaa waxa macquul aan ahayn qofka Soomaaliga kama aanu tigi jirin qof waayeelo wada ku cutubaya soo socday tu ka daba imaado socod uu xitaa uma ku dhaafi jirin tartiib uu wada jiray tartiib uu la sheekaysan jiray waxba uu ka dhaxli jiray taariikh uu ka dhaxli jiray mugdi badan uu ku dhici lahay uu ka dhaxli jiray sidii looga wareega lahay marka niyahow halka kaliya xilligan lagu badbaadin karo afkeena hooyo ayay dadku ku sheegeen inuu yahay in dawladda Soomaaliya ay sameeyso guddi wacyigelin ah oo istaago horumarinta iyo soo noolaynta afka Soomaaliga oo xitaa xilligan aanan looga hadal xafiisyada qaar ee dawladda Soomaaliya Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. وهذه جول، هذه اختيار، وهذه جول دياغو، دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير، شيء كبير. السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubir shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami